ku beegan tahay 5 bisha 10aad sanada 2019 barnaamijka waxaa halkan idinkaga daadihin doona Axmed Cali Kaahiye iyo anigoo ah Marin Janaqo Axmed qodobada aad barnaamijka saaka ku daawan doontaan waxaa kamid ah dawladda Soomaaliya oo diiday mar kale in dib loo dhigo kiiska dacwada kiiska dhageysiga dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya ee hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin sare oo hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka warbixinayaan idinkaga hayna daawadiyaal sidoo kale waxa aad daawan doontaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in isbedel weyn lagu sameeyay xarunta dambi baarista CID-da qaybta qaadista faraha dambi la'aanta taas oo cabasho ka timid bulshada kadib dib u habeen ballaaran oo ku sameeyay taliska ciidanka booliska madaxa xukuumadda dawlad goboleedka Galmudugna waxa uu ku amaanay dawladda federaalka ee Soomaaliya kaalinta lama ilaawanka ay ka qaadatay dhismaha Galmudug xilli dhawaan halkaasi lagu soo gabagabeeyay shirka dib u heshiisiinta Galmudug sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan bulshada ku nool deegaanada hareeraha wabiga ee ka tirsan degmada Jowhar ayaa labada dhinac ee wabiga iskaga kala gudbadoomo gacan ku sameeyay oo iyagu hal abuureen taa oo ay ka barteen duruufaha dhinaca gaadiidka ee haysta warbixin ku aadan ayaa daawan doontaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaa saakay dunida aan idinku wehnaad la socon doontaan haddii Allah uu dir hale ka noqdo muddada saacada ee barnaamijka uu noo baxayo daawadayaal soo dhawaada marka hore warka kooban oo sidii wararka nooga imaanaya waxaa noo soo jeedinaya Cabdirashiid Nuur Ibraahim dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan dawladda Soomaaliya ayaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ-da u cadeysay inaysan mar dambe aysan ogolaan doonin dib loo dhigo dacwadda badda ee ka dhaxeysa Kenya kadib markii maxkamadda kulan ay la yeelatay ergooyin ka kala socda labada dawladood Madaxweyne Maxamed Guuleed Qadar ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo weheliyaan xeraalyaha guud ee qaranka iyo safiirka dawladda Soomaaliya u fadhiya wadamada Yurub warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya maxkamadda la wadaagtay qodobo ay u cogsanayso in dib u dhaca dacwadda oo soo socotay 5 sano ee la soo dhaafay Kenya oo shaacisay in badda Soomaaliya qayb kamid ah ay 2 jeer dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda taas oo muujinaysa sida ay damaceedu ay u xujay ku sameynayso Soomaalida ku nool wadanka Norway ayaa loo qabtay kulan lagu wacyigelinayo cudurrada ka dhasha maskaxda kaas oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwa wadankaasi ka soo jeeda kulankan oo ka dhacay magaalada dalkaasi Norway ayaa aqoon-yahanadu bulshada ku wacyigeliyeen in ay iska ilaaliyaan talaabooyinka sharci darrada ah ee ka dhalan kara dalka Norway ay kamid yihiin gudniinka fircooniga iyo guurka qasabka ah aqoon-yahanada kulankan soo agaasimay ayaa sheegay in Soomaali badan mushkilada noocan ah ay ku keenayaan dhibaatooyin maskaxeed taas oo u baahan in lagu baraarujiyo ka hortaga in aysan jebin sharciyada dalkaasi u yaala akhbaraadka dibadda warkeena oo maanta nidinheena waxaa kamid ah boqolaal qaxooti oo dalkaasi Burundi ayaa markan dib ugu laabtay dalkooda boqolaal qaxooti ah reer Burundi ayaa dalkooda ku laabtay kadib sanado qaxooti ay ku hayeen dalka Tanzania qaramada midoobay ayaa sheegtay in ku dhawaad 600 oo qaxooti reer Burundi ah si iskood ah ay ugu laabteen dalkooda lagana caawiyay sahayda safarka taas oo qayb ka ah qorshaha qaramada midoobay ee ku kaalmeynayso qaxootigaasi sargaal ka tirsan dawladda Tanzania ayaa sheegay in safarka qaxootiga ugu bilowday Khamiistii ilaa iyo toddobaadkana uu socon doono waxaana qoysaskaasi oo ka qaxay rabshadihii siyaasadeed ee 3 sano ka hor Burundi ka dhacay ayaa iminka deegaanadii ay ka yimaadeen ah mid xasiloon dalkoodana oo ku laabteen warkiina waa nageynta aan dib idinku waceliyo qaybihii kale ee barnaamijka sahan
cabdirashiid nuur ibraahim oo inoo soo jeedinayo warka kooban ee barnaamijka saaka ee dunida waa uu mahadsan yahay. barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka iyo kaahiye. وحاجة داود يلا برقة وناقصين مركلة سود هذا برنامج كقدم كهجوه رأي هدي عن نص وقبته دولة الصومالية وحايد دي مركلة إندي بلاد دجاه دجايستيجا كيس كدعوة ده دحية الله الصومالية هي كينيا يدعو مقالة هيك ذلك هولان حرونت محكمة ضاي كسوجيهين مسؤولين سره وهو جامعنا رئيس وزراء كحجين كذلكو مهدي محمد جولاد قدر واربعين سنة وحنا نقص صدري مقالة سي هيك وريا واربعين تقارن كه عبد الله تاجرو كان دقدقة كدعي حرونتا محكمة عالمية ICJ ده مقالة دن هاج وطن كان هولن أيا وحا كسو قيب قلي وفدو هقامين رئيس الوزراء كحجين كدلك مهدي محمد جولاد قدر إسلا مركزنا إلى السعودين حرلاليها قرن كأحمد علي الداهر إيو ويلبا سفير كصومالي وقابسن ودمدا بينو لكس إيو ويلبا midowga Yurub ambassador Ali Said Faqi kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira muranka badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaya isla markaasna waxaa kulankani codsatay dawladda Kenya ayadoona maxkamadda horteeda ay ka sheegtay dawladda Kenya in muddo 12 bilood ay u baahan tahay in dib loogu dhigo kiiskani ayadoo dawladda Soomaaliya wafdiga hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna ay diideen arrinkaasi isla markaasna ay ku adkeysteen wafdiga ra'iisul wasaare ku-xigeenku in muddadii ay maxkamaddu qabatay oo ah 4 bisha November sanadkan 2019 ay maxkamaddu dhacdo sidaynu ka warqabno waxa dawladda Soomaaliya maxkamadda cadaaladda adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodayso xuduudda badda dacwadaas meel fiican bay maraysaa waxaynu ka warsugaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka in go'aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto annagu mar walba dawladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhaxeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya waxa noo yeedhay maxkamadda cadaaladda adduunka si aan uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dawladda Kenya oo ku saabsan waatii ay ogeedeen 9 September ayaanu u ballansanayn iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda u soo diyaar garownay looyaradeennii iyo dhammaanteenba ayaa waxa dhacday in maxkamaddu go'aan ay soo saartay maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn waqtiga looyaradeediina ay kala dirtay sababada u gaar ah awgeed marka hadda waatii loo ballamiyay 4 bisha annaga wali go'aanka iyagu waxa uu yahay taageernahayna dib u dhigaas maxkamaddu adduunka iyada go'aanka iska lahay dib u dhigtay oo 4 bisha ayaa go'aanka iyaga difaacayaga iyo ku talagalka iyagu yahay taa inaanu ka jawaabno fikirka iyaga dhiibno oo go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay waxaanu mar walba taagan kuna adkaysanayna inaanan aqbalahayn wax ka badan 4 November in la dawladda Kenya waxay codsatay 12 bilood waxay ku sababeynayso iyo sababaha ay cuskanaysaa waa wax iyadoo yaala kiisku waxa uu ku jira maxkamadda qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aan wax ka sheegno ma aha annaga fikirkayagii dawladda aan isla wada ogni dawladuna ogtahay waa cad yahay waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato annaga haddaan nahay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenya waxa u yeedhay maxkamadda adduunka si labada dhinacba ay u dhageysato waxay ku bilowday dhageysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanadkii dawladda Kenya oo doodii ay keeneen haddana waxa nala siiyay annaga inaan ka jawaabno jawaabteedu waa gudbinay doodeedu waa gudbinay waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa ka soo bixi doona maxkamadda annagu waxaan aaminsanahay mar walba inaan taaganahay 4 November waqti ku filan oo dhinac walba isku diyaarin karo maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac walba la yimaado inuu u bisil yahay waa inaan maxkamadda cadaaladda adduunka ka dhulsugna annagu waa ku kalsoonahay mar walba annagu mowqifkayagu waa 4 bisha November ayaanu ku adkaysanay kordhintii labaad ay ahayd dawladda Kenya 12 bilood bay codsatay annagu waxaanu ku adkaysanay doodeediina ku jeedinay in 4 November aanu diyaar u nahay dacwadeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino go'aanka kama dambaysta ay maxkamaddu ka soo saarto labada dhinacba waa la dhageystay aan ka dhursugno waxa maxkamaddu ay soo saarto mahadsantii Cabdullaahi Maxamed Xuseen Taajirow warbaahinta qaranka magaalada Hague
waddanka Netherlands. waa hagaag daawadayaal cabdullaahi maxamed taajirow ayaa warbixinta nooga soo diray dalka Holland xarunta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ. daawadayaal barnaamijku waa saakay dibadda qaybihiisa hore ayaa daawanaysaan waxaa inoo xiga madaxa xukuumadda galmudug ayaa dawladda ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay dadaalada dhismaha galmudug xilli dhawaan halkaasi lagu soo gabagabeeyay shirka dib u heshiisiinta galmudug. sheekh shaakir cali xasan madaxa xukuumadda galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii loo dhisi lahaa galmudug loo dhan yahay isagoo dawladda ku ammaanay kaalinteeda ay ka qaadatay. mas-uuliyiinta federaalka Soomaaliya iyo kuwa galmudug dhammaantood waa u mahadcelinayaa sida iskaashiga leh isjacaylka leh wada shaqaynta leh wanaagsanaynta leh oo ay uga shaqaynayaan arrimaha galmudug nooc kastay noqoto ha noqoto dib u heshiisiinta ka socota deegaanada galmudug oo weliba midka ugu weynay caasimadda lagu qabtay aadna ogtihiin in habeen dhoweed madaxii ugu sarreeyay Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya mudane xasan cali khayre labadooda midna uu furay midna soo xiray. aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalkii dheeraadka ah ay sameeyeen iyo midka ay samayn doonaan haddeerba. waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ee ka shaqaynaya amniga Soomaaliya gaar ahaan amniga galmudug oo u istaagay in aan ku naalnoonno nabad iyo baraare iyo barwaaqo meeshii wax ka dhacaana haddiiba u samaynayo birmad iyo gurmad ay ka gaarayaan in la badiyaaseeyo wax alla wixii dadka dhexdooda ka dhaca. aad baan ugu mahadcelinayaa munaasabadda tanqiimaha badan ee ay isugu yimaadeen dhallinyarada ka socota labada degmo balanbal iyo guraceel. aad baan u mahadcelinayaa sida farxadda leh wiilasha iyo gabdhaha sida ay u soo abaabuleen ay uga shaqeeyeen oo ay arrintaas u taabageliyeen. labadii degmo ay u kala doolayaan midba mar ay ku shirahayaan. waa arrinaan gadaal ka taagannahay, waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, garabkoodaan la taaganna. sidaas oo kaleeto waa inay sameeyaan odayaasha dhaqanka oo aan u xafladayno ayagoo labada degmo hadba mid ku xafladaysanaya. waa inay sameeyaan gabdhuhu, waa inay sameeyaan ganacsatadu, waa inay sameeyaan si yacni ummadda dhamo ay isu dhex gasho in la sameeyo nabadda noocaas ah, in la sameeyo dhallinyarada kaliya aysan ku ekaanin. taasna waa ku boorinayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan. runtii dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshada, gabdho iyo wiilalba waa lafdhabarka bulshada. waxaan leenahay isdhexgalkiinu waa isdhexgalkii bulshada. waxaan ognahay meesha dhibaatada ka dhacday dhibkaas dadkii geystay baadiyahay jiraan sida laga dhawaajiyada. waa dhuumdhuumanayaan, waxay u gagabanahayaan in ama dhib kale ay geystaan ama masalanba aan la qaban oo aan waxa ay geysteen aan marna yacni aan looga jawaabin oo wax loogu geysan ayay u dhuumdhuumanayaan. waxaan leenahay iyaka laftooda waa in looga tagaa meelahay joogaan, la dhaqan celiyo, la waaniyo, wax loo sheego, la yidhaahdo walaalow jooji dhibka, walaalow jooji baraarujinta dhibka, nabadda aan baraarujin. fitnadu waa hurdaysaa, alfitnatu naa'imatun
لعن الله من أيقظها أبو النبي عليه الصلاة والسلام fidnadu waa hurdaysaa ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo midka baraarujiyo hurdada ka kacsha buu yidhi marka iyadoo nabadaas iyo barwaaqadaas la joogo ayaa mid balaayo shaydaanku shidaya la naar baa loo ballan qaado shaydaanka marka waxyaalaha naarta lagu galana waxa ugu horeeya waxaa ka mid ah dhiigga dadka islaamka ah la daadinayaa ka mid ah markuu qof dilo xaguu gala meeluu gala ma haysto qof kasta waa ka cabsanayaa qof kasta waa ka cararayaa waxaa weeye dhibaatadaas si aysan u soo noqon waa in la dabar jaraa waxyaabaha lagu dabar jari karo oo dhan dadka khibradda u leh ayaa laga maalaa dadka khibradda u leh oo dib u heshiisiin in badan ka qayb qaadanaya oo nabadoonnadu ka mid yihiin oo aqoon-yahanku ka mid yihiin adduunyada waa mucaamashaa waa in inta lagu sameeyo dib u raacid lagu sameeyo loo sameeyaa arrinkaa dhaqan fiican oo dadku ay ku wada dhaqmaan oo ay ku heshiiyaan oo boobihii la dhayo oo qof walba wuxuu tabanaya laga tiro arrinkaas runtii anigu waxaa isdhihi lahaa waxyaabaha lagu tiri kara waxaa ka mid a dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha in la isu guuriyo anigu waxaa ballan qaadahayaa 20 gabdhood iyo 20 wiil in la isu guuriyo oo meeshaa dhexeeda magaalo ka dhacaysa tiyada iyo tiyada magaalada laga dhiso markaa is soo doorteen gabdhihii iyo wiilashii ayaguna is soo doorteen markay is soo doortaan meeshaa dhaxal inta guriga uga dhisnay ku aroosinayna nikaax jamaaciyan u samaynaynaa aroos jamaaciyan u samaynayna waxaan rabnaa intii dhibatay ay dhashaan mar dhowaa rabnaa mar dambana aysan isku dhiman oo wiiliga adeer iyo wiiliga abti iyo gabariga eedo gabariga hareer laysu noqdo waxyaalaha laga siidi karay ka mid tahay waxyaalaha yacni ummadda isku dhex gashay ka mid tahay alxamdu lilah rabbi alcaalamiin marka wiilasha iyo gabdhuhu muddo 20 casho ay haystaan waxaan aad iyo aad haddana ugu sii mahad celinahayaa ciidamada qalabka sida oo ammaankaas yacni gacanta ku haya hadda gacanta ku haya waxaan leenahay ka daalanina annakuna waa idin garab taagana waxa weeye waxaan ognahay degmada balanballe ganacsatadaan u yeeray saldhigaan dhagax dhignay maxkamaddaan dhagax dhignay inga hooyooyinkaan dhagax dhignay balanbal kulli saldhigaan la bilaabo ganacsatadana bilaabo waana dhammaystireen ganacsatada waa mahad celinaya lacagtiina way soo dhowraya kuwa maqana maxkamadduna hadda kana dhacdo waayo markii qofka la soo qabto sharcigii la geynayo meeshuu deganaanahayaa la rabaa dhulkiina waa kiliya ku dhegan yahay waa diyaarinna oo maxkamadda iyo stationka isku dheganayeen halkan gurcada waa ka diyaarinay sidoo kale iyo matalan kulli waa diyaarsan yihiin maxkamaddii oo qaadi lahay sharcigii islaamka iyo saldhigii amniga si ay isu kaashadaan oo qofkan marka la soo qabto haddii sharciga loo geeyo oo markaa laga oofiyo wixii sharciga islaamku oo markaa ka qaba wuxuu geystay waxaan leenahay waa la furaa mar dhow haddii alla idmo halka meesha dhexe lafteeda oo deegaanadii yani ciidankuga saa u gaafyeelayo xabsiga ka dhisayna haddii alla mayadan ilaahay sidii janaraal kuu sheegana sidii janaraal kuu sheegana waa dhisayna haddii alla idmo ilaahay idankii waana hadda tuulada gabdhaha iyo wiilasha la isugu guuri doono faritanku wuxuu soo jeediyey in tuulo barwaaqa la yidhaahdo insha allahu alkariim haddii alla idmo gabdhaha iyo wiilashana middaanba u qabtada haddii alla idmo tuuladana waa asaasayna haddii alla yidhaahdo in dhan walba ay uga faafto oo ciidanku ay ku nastaan oo labada magaalo markay tagaan in dhalaga meeshii dhexe oo gabdhaha iyo wiilashii ku soo dhoweyn lahaa waa kii hadda gabadha ka hadlaysay gabadhii maxay magaceeda hodan yahay
ما شاء الله كان عادي عادي لا يمكن جسمي أنا اللي قبل بس سوق الدنيا والله بقى waa hagaag daawadayaal halkaa aynu kaga soo gudubno hadal jeedinta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku amaanay doorka wanaagsan ee ka ciyaarayso dib u dhiska Galmudug loo dhan yahay iyo waliba nabadeynta dad deegaanka markaa ku dagaalamay oo muddo dheer colaadooda soo jirtay oo dowladdu ay qayb weyn ka geysatay sidii loo xallin lahaa colaadooda waxa hadalka uu ka sheegay munaasabad lagu dhameystirayay heshiis la dhex dhigay bulshada degta degmooyinka Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud oo lagu qabtay degmada Gurceel waa hagaag daawadayaal barnaamijku waa saaka iyo dunida qaybihiisa hore ayaadna daawanaysaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Cabdi Xasan Maxamed ayaa waxa markaasi ka hadlay waa sareegaas Cabdi Xasan Maxamed howlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay markaa ku howlan yihiin ee la xiriirta xaqiijinta amniga magaalada iyo guud ahaan dalka si gaar ah waxa uu diiradda u saaray oo uga hadlay waxyaabihii uu talisku ka bedelay ama uu ka qabtay xarunta baarista booliiska ee CID-da oo markaa dhisme lagu sameeyay qayb cusubna loo wareejiyay isla markaana taliyuhu sheegay in wax badan ay markaa ka bedeli doonto habkii bulshada loogu adeegayay talaabada talisku uu qaaday soo ka qayb galay barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka ka baxa ayuu taliyuhu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha la xiriiray CID-da iyo waxyaabihii laga qabtay meesha waxaa u soo doonta ummad badan oo Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada ka yimaada waxaana laga qaataa waraaqda dambi la'aanta qofka Soomaaliga ee muwaadinka gobol kasta ka yimaada inuu waraaq qaato oo muxuu ahaa dambi insan lahayn markuu doonanayo driver license markuu doonanayo passport markuu laga soo weydiiyo dibadaha safaaradaha qaarkood dambi la'aan ka soo qaadan leeyahay marka approximately dad waxa soo yimaada ilaa 400 marba qaad 500 marba 200 marba sida ay tahay marka dad badan baa isugu yimaada meesha marka horeysa meesha waxay ku taalay meel ciriiri ah oo aan u maleynayo 200 talaabo inay dhowr talaabo inay soo gaareen 400 300 qof meel ay istaag karin meel laamiga marka mukarrama ku taalo way ciriiri ah oo saf dheer marka dadku galo amniga dadka naftiisu oo khatar ku jiray qalabka lagu isticmaalay meesha oo ay isticmaalayeen hawlwadeennada saraakiisha ah meesha joogtay waa qalab aad iyo aad duugo ah oo muxuu ahaa aan waqtigan xaadirka la socon karin tiradoo yareyd saraakiishoo yareyd marka waxaasoo dhan markaad isku soo duubto waxaa jira ciriiri aad badan waxaa markaa taasi keentay in dadku uu yimaado shanta salaadii markay salaada tukadaan layn soo galaan meel lagu fadhiisto male dadku waa wada taagan yahay masquula ma laha dad waayeela ku jira caruuraa ku jirta marka markii meelaha u horeeyaan isra aniga markaan xarumaha booliiska soo maray meesha aan siray wax ka qabasho oo degdeg u baahan tahay bay ka mid noqotay marka waxaan go'aansaday inaan bedelo 3 arrimood inaan horta bal meesha hadda wax lagu sameynayo locationka aan bedelo processka wuxuu socdaan ama ijraa'aadka sida mataqaanaa qofku markuu yimaado ilaa markuu waraaqisa qaadanayo sida wuxuu socdaan inaan bedelo iyana xitaa saraakiisha iyo meesha ka shaqeynayso muddo dhowr joogtay cabasho badanna qaarkood ka yimaadeen saraakiisha kulligood ma ahayn inay wax ka bedelaan go'aasta waayahay marka hoggaanka baarista dambiyada ee booliiska baa la yiraahdaa CID-da marka laga tago waraaqdaas oo dambi la'aanta oo dadka sida aadka ah ugu tagaan hoggaankaas marka laga tago wax kale oo laga bedelay hoggaanka iyo qaab dhismeedkiisa iyo shaqooyinkiisa ma jiraan hoggaanku wuxuu ka koobmaa waaxyo badan oo kala duwan waxaa ka mid ah waaxda baarista dambiyada oo waxaaba ku xiran dadka meesha lagu xiran qayb ay ku leeyihiin waa waaxda wardoonka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibadiisa ka wardoonta way jiraan laakiin waaxda waxaan u beegsaday oo ugu hormariyay anoo ka naxay yani ama aragtideena noqotay
dadka shacabka ah ee waayeelka ee caruurta leh ee dumarka leh ee taagnaanta muddada badan taagan yihiin inaan iyada u horumarino laakiin qaybo kale oo badan oo aan weli dhamaystirinaa jira maxaa yeelay waxaan hadda joognaa oo bil iyo xoogaa marka waxaan hadda u wareejinay meel xarunta CID-da dhabarkeeda dambe weyn oo guryo iyo dad deganaa oo saraakiil badan iyo ciidamo badan iyo shacab badan waxaasaa deganaa waa garan karaa dadkaas oo dhan waa ka raray meeshii waa garan karaa xanuunka dadkaas naftooda gaaray maxaa yeelay meelay muddo badan deganaayeen baan laga raray amar dowlad lagu raray maxaa yeelay dowladdaa meesha lahay dowladdaana u baahatay iyaga naftooda xanuun baa gaaray laakiin danta guud baa ka weyneyd oo danta guuleed baa ka weyneyd waxaanu meeshii waxaanu xaaqnay waxaanu ka dhisnay dhowr qolal iyo guryaanu ka dhisnay makhaayad baanu uga samaynay dadka biyaha ka cabaan teendhooyin waaweyn aan dhisnay qoraxdii dadka taagnaan jiray waa ka qaadnay ilaa 400 oo kursi waanu dhignay oo dadka taagnaan jiray hadda markay yimaadaan waa fadhiistaan musqulaanu u qodnay ragga meelaha iyo dumarka meelaha u qornay albaabka ciriiriga ahaa ee laga soo geli jiray ee ku aadanaa laamiga oo haddii laamiga wax ka dhacaan dhowr jeer hore wax waa ka dhaceen waxaa kasoo horjeeda hotel saxaafiya waad garanaysaan waxaa kasoo horjeeda hargahaya saamaha daartii la dhihi jiray wixii ka dhacay waad garanaysaan soobo aan ka fogeyn waa ogeyd oo waqtigan oktoobar 14 wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay waad ogeydeen marka si aan meesha waa ka bedelay gadaal in laga soo galo waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar oo sharaxaya isbedelada lagu sameeyay xarunta CID-da maamulka gobolka Banaadir ayaa amar cusub ka soo saaray qashinka lagu shubo meelaha aan habbooneyn si sare loogu qaado dib u soo celinta bilicda caasimadda dalka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku howlan yahay bilicda caasimadda isla markaana loo dul qaadan doonin in qashinka lagu shubo meelaha aan habbooneyn isagoo ka hadlayana waxa kamid ah hadaladiisii goob weyn oo ku taala waqooyiga magaalada Muqdisho goobtaas oo ah goob si aad iyo aad loogu diyaariyay in lagu shubo dhammaan qashinka magaalada Muqdisho laga soo qaado sida aan soo aragnay goobo badan oo aan munaasab ahayn ayaa qashinka lagu shubi jiray shirkado kala duwan ayaa ku shubi jiray waxaan rabaa inaan halkaan ka cadeeyo ilaa iyo hadda maamulka gobolka Banaadir wuxuu yaqaanaa oo yahay ruqsadna u siiyay shirkadda Eco inay soo qaado qashinka shirkadaha kale oo qashinka qaada ma haystaan wax ruqsada waxaan ugu baaqayaa gudoomiyaasha degmooyinka ay ka howlgalaan ama maamulada degmooyinka ay ka howlgalaan iyo shirkadahaasuba la soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir ha weydiistaan ruqso ha weydiistaan laga bilaabo maantay kambaniga ruqsadda haysta kambani aan ahayn oo aan kula xisaabtami karno nadaafadda magaalada ma jiro waayo lama xisaabtami kartid adiga qof aadan aqoonin lama xisaabtami kartid godkan isaga ah ama goobtan ayada ah waa goob aad iyo aad looga shaqeeyay boorkeeduna oo halkan oo ku yaalo shirkadaas waa shirkad maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha iga horeeyay iyo maamulkiisu ay kala heshiiyeen in la helo goob lagu maareeyo qashinka heshiiskaas dhexmaray maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda nadaafadda Muqdisho ayaa suuro geliyay god weyn oo ka baxsan magaalada meesha ugu munaasabsan ku yaala in loo diyaariyo qashinka magaalada waxaa halkan taagan oo kale team ama koox caafimaad oo shirkaddu ay u diyaarisay inay ku maareyso nadaafad darrada cudurrada iyo jeermiska ka dhalan kara inay ka hortagaan teamkaas waxaan kula dardaarmaynaa siday maanta u dhisan yihiin inay u sii dhisnaadaan mar walba oo kormeer loogu yimaado oo aysan noqon hal maalin
oo mas'uuliyiinta imaanaysa loo soo diyaarshay in la tusiyo kadibna aan la siyaar waa inaysan noqon qalabka halkan yaala oo mataqaanaa gaargacanadan iyo badeelada iyo tiimkaanuba waa inay baaqi ku noqdaan meesha waa inay baaqi ku noqdaan haddii maanta keliya ay joogaan oo kadib la waayo shirkad maduufika hay'adda lafteeda u fahmi doona oo mataqaanaa waxa ay sheegayso wax ka duwan ka shaqaynaysa sidaas darteed maanta wixii ka dambeeya qashinka magaalada muqdisho halkan ayaa lagu soo shubaya cidda aan ognahay inay ruqsad u haysato inay qashinka soo qaadona waa shirkadda eco waa shirkad iga horeysay ilaa 4 maamul gobol isbedelkooda ayay jirtaa waa shirkad aad looga yaqaan magaalada muqdisho ilaa hadda shirkadaas ay haysata ruqsad maamulka gobolka mas'uuliyiinta hadda ila taagan oo ila jooga ma sheegin shirkad kale oo ruqsad ka haysata maamulka gobolka Banaadir oo hore loo siiyay aniguna ma jirto shirkad qashinka qaada oo ruqsad aan siiyay marka waa muhiim in ruqsad ay qaataan shirkadaha qashinka qaada si loogula xisaabtamo khaladaadka ka dhici kara oo u dhaxayn kara dadka qashinka laga soo qaado iyo shirkadaha amaba yani shirkaduhu waxyaabaha ay u geysan karaan yani goobaha danta guud ee bulshada iyo goobaha kale sidaa darteed haddii aan la garanayn shirkadda ma jirto cid lagula xisaabtami karo khaladaadka dhacay marka si loo ogaado khaladaadka dhacay iyo qofka shaqada wanaagsan qabtay oo shaqadii uu qaatay mas'uuliyadeeda ka soo dhalaan si loo kala ogaado waa inay ruqsad qaato hagaag daawadayaal halka aynu kaga soo gudubno gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay howlaha nadaafadda gobolka Banaadir iyo sida loo baahan yahay bulshada inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo bilicso celinta gobolka Banaadir barnaamijka qaybihiisii dambe ayaa ku sii shaqeynaya daawadayaal markaan waxaan ku yeeranaysanaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa mid ka mid ah kaalimaha suugaanta oo ay ku luuqeynayaan kooxda deegaan ee dalkeena waxaa heeska la yiraahdaa dalkan gurmad buu rabaa daawasho wacan anoo weli gaban yaro bugaygu cantooba joogo garkayguna xaad lahay anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkoy caddaaday dhaciyo guluf aan damayn galaayuus baan ku korayo gaban yaro bugaygu cantooba joogo garkayguna xaad lahay anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkoy caddaaday dhaciyo guluf aan damayn galaayuus baan ku korayo habeen labadiisa gelin digiya qarax baan maqlaayo dhiguhu ila guuxayaan hurdada kami waaye jiifka hadduu galow meelka yeedho dhulkay la gariirayo gawduu ihayaa wadnuhu waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan anigu weli taa ma garan habeen labadiisa gelin baan maqlaayo dhiguhu ila guuxayaan hurdada kami waaye jiifka hadduu galow meelka yeedho dhulkay la gariirayo gawduu ihayaa wadnuhu waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan anigu weli taa ma garan
adduunkani waa gabaabsi intaan gabalkiisu dhicin dalkani gurmad buu rabaaye hadday gubataa la yidhi hadday gacantaada tahay goshaada ku qaado intaad gogol daadsataan garkiyo logaystartaan adduunkani waa gabaabsi intaan gabalkiisu dhicin dalkani gurmad buu rabaaye hadday gubataa la yidhi hadday gacantaada tahay goshaada ku qaada oo intaad gogol daadsataan